marka laga reebo marka Puntland iyo Jubbaland oo ah laba maamul oo la dekado SSC Qaatumo waxay noqon doontaa maamulka saddexaad haddana tahay runtii oo dakhliga soo gala waxa isku dayaysaa adigu 1 milyan ilaa iyo lacag ka badan ay soo gasho bishii Hirshabeelle Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyagu de hadda dekada male laakiin dakhliga soo gala ayaa ka badan SSC ayaa ka badan saddex maamul oo kale marka maamul ahaan marka laga fiiriyo runtii waxyaalo taabagal ayay ku dhaqaaqeen laakiin dawladda federaalka way aqoonsatay wasiirkii hore arrimaha dibadda fiqi sheegay UNCA way soo saareen waraaqa ay leeyihiin waa la shaqaynaynaa waana diyaar oo way la shaqaynayaan qof kasta oo ama janabi ah ama Soomaali ah wuxuu dawladda federaalka kula taliyay haddii la rabo in arrintan gooni goosadka iyo arrintan secessioniska wax laga qabto SSC Qaatumo iyo Awdal State waa inay dawladda federaalku ay ku darsataa qorshaheeda inay wax ka bedesho SSC Qaatumo ay u sahasho inay noqoto maamul buuxa Awdal State-na ay u gogol xaadho inay iyaguna noqdaan maamul markaa kusoo biira dawladda federaalka maxaa taa looga gol leeyahay waxa looga gol leeyahay waad ogtiin maamulka gooni goosadka wuxuu rabaa inuu Soomaaliya ka iibiyo Itoobiya oo waatuu MoU saxeexay aniga waxaaba laga yaabaa inay dadku u arkaan qof biased oo leh isagu maadaama reer SSC yahay xaggaas u xaglinayaa akhriya dadka kale waxa ay kula taliyeen dadka aan Soomaalida ahayn waxay kula taliyeen maamulka dawladda federaalka oo ah waa inay si dhaqso ah u aqoonsataa SSC Qaatumo runtiina ay ka dhigtaa ay dejistaaba ay u sahashaa inay noqdaan maamul buuxa sababtoo ah waxaa ku jirta strategically speaking waxaa ku jirta isku xidhnaashaha iyo midnimada iyo unitiga Soomaaliya ayaa ku jirta in si buuxda loo soo dhaweeyo SSC it's not my opinion aniga waxaan leeyahay ma aha ودادك experts كا أو سومالي يسيكو بدبادسو مامولك أودل ستيت يا مامولك SSC لابد بوا إن شنتي دق دقة دولة فدرالكو أي أسو حرق لسا أنا نقدان إن كم نقدان أنا federal member states بالنمط السومالي أيا كتيرته تاسو واتنكو سابسن SSC تن دولة فدرالكا أنا قب دادك بدنا ملاحظ مركان حقوق ورد دولة فدرالكا waxaan u dhaliilaa dawladda federaalka as guud ahaan baan u dhaliilaa ma ahan uma dhaliilo Hassan Sheikh Mohamud iyo Xamse Cabdi Barre iyo dad meesha ka shaqeeya sababtoo ah Xamse Cabdi Barre iyo Hassan Sheikh Mohamud iyo dadka hadda jooga waa siyaasiyiin aniguna siyaasi ma taageero waxaan taageeraa Somali National Institutions Hassan Sheikh Mohamud even xitaa hadduu sii joogo 10 sano kale he will be gone wuu tegayaa waxaa ka hadhayo wixii hadda isagoo ka dhaxalo unbaa ka hadhaya laakiin wixii xumaana iyo wixii wanaaga oo hadda Soomaaliya ay ku yimaada iyaga unbaa loo nisbaynaya sababtoo iyaga hadda ayaa ah nimankii hogaaminayay anigu shakhsi ahaan waxaan rumaysnahay dowladda federaalku waa inay soo dhaweysaa wax allaaleeya wixii midnimada Soomaaliya ku saabsan oo maamuladaas SSC Qaatumo iyo Awdal State ay soo dhaweysaa runtiina anigu xitaa waxaan rumaysnahay Hassan Sheikh Mohamud waxa haystaa iyo Xamse Cabdi Barre labaduba waxa haystaan fursad fiican oo ay ama Soomaaliya ugu horseedi karaan inay ka soo baxdo hogga ay ku jirto ama ay ugu horseedi karaan inay hogga ku jirto sababtoo Hassan Sheikh Mohamud waa nin waa madaxweyne wadanka markii horena ka soo shaqeeyay dhibta haysana garanaya kana saari kara isaga ayaa hadda wuxuu joogaa xamar buu joogaa meel reerkiisu degan yahay ayuu joogaa wax dhibaato ah oo hadda ku hay isaga ku qasbaya male inuu ama siyaasadeeyo ama weaponize ka dhigo waxyaabaha Soomaaliya masiiriga u ah anigu waxaan haddaan isaga la talinay waxaan ku orlay even xitaa u seeta dheeray Puntland oo kale dastuurkan ah issue aad dhibaato weyn intaan banaanka iska dhigno hala la dagaalamo nimankan khawaarijta iyo Al-Shabaab iyaga marka muhiimadda hore la siiyo Soomaaliyana hoggan ay degashay ka soo saar taas ayaan ugu kula talin lahaa tan SSC-na waxaan oran lahaa dee wuu ogyahay isagu SSC markii dastuurka laga hadlayay waa la hadalhayay hadda oo laga hadlayo arrintan golaha wada tashigana I don't know dee waxa looga hadli waaye laakiin SSC way u baahan tahay federaalka laakiin waxa uga baahi badan federaalka ayaa uga baahi badan sababtoo meesha ay joogto ama meesha ay ku taalo weeyaan dadka dhalinyaradana waxaan kula talin lahaa arrintan kor u qaada kor waxa uga qaadasaan Soomaaliya haddii ay rabto inay noqoto waddan ka badbaada dabinka ay u dhigayso Itoobiya ama dabinadan ay u dhigayaan dadka kale waxaynu ku noqon karnaa oo keliya ma ahan inaga oo tafaraaru ku jirna oo ah nin walba gobolkiisa uu ku laabtay waxaynu keliya kaga badbaadi karnaa inaga oo hela dowlad dhexe oo federaal ah oo adag ayaa laga badbaadi karaa Itoobiya iyo wadamadan inugu xeeran waxa ay rabaan inaynu noqono waxa loo yaqaan client state yani gobol iyaga u adeega oo ku sii jira qalaasahaas iyo dibkaas ku sii jira ay rabaan marka anigu shakhsi ahaan waxaan leeyahay dowladda federaalku waa inay soo dhaweysaa SSC Qaatumo awdal state-na waa inay u gogol xaadhaysa u noqon lahayd federal member state sababtoo ah waxa ku jirta midnimada iyo unity-ga Soomaaliya ayaa ku jirta dhalinyarada kale reer SSC-na waxaan oran lahaa waxba buuq ha isku ridina ninkii ku raba ayaa laga dab qaataa qofkii aan ku rabin qofkii aan kusoo dhaweynaynin waqti la isaga madluumiyay in fact that should encourage you more inay adiga kor kuu qaado weeyo si aad u tusto qofkii xaq aad lahayd kaa duusiyey inaad adigu xaqaa heli karto marka waa idin salaamay dhamaantiin Alaska iyo Umar iyo dhamaan inta kale assalamu alaykum aad mahadsan tahay aqoon hiirad waa ku bogaadinaya aragtiya soo jeedisay SSC waa iyada loo baahan yahay waa saa sheegtay bal haddii su'aal la way jirtaayo haddii laga sii cararayo oo indhaha laga laliyo SSC laftigeedu waa inaad go'aan qaadan kartaa bal halkaana waa in laga eegaa Yaasiin baa soo dhaweynaya hadduu doono su'aashan hore uska qaato Yaasiin oo soo dhawow maxaa ku daraysaa si guud iyo aragtidaada iyo abdeediyadii kala dambeeyay iyo guud ahaan xaaladda guud Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuh aad iyo aad baan waqtiga salaamaya waxaan u mahadcelinayaa Mukhtaar عمر هذه أدم رتي دمان السلام يا سوقي كلياش سيجارة أيه هنا ورنتي قبل الجماعة قيمة بدنا يو قيان هيرت ورنتي قيمة أدوية فدية ذكر يو أمد الصومالية رنتي أنا رنتي وحان أندوني يا أنا كهاد الله warqadda maanta ka soo baxday madaxweyne Hassan Sheikh Mohamud ee filla Soomaaliya aan run ahaantii anigu Yaasiin ahaan markaan la ka eego aan isleey faa'iido aad u weyn ayay u lahayd maamulka SSC Qaatumo iyo shacabka reer SSC guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed runtii markaan dhinac ka eego waana runtii qodobeynayaa وأمريكا كوبادي وحد أكتين ده معمول كان صعبت على أمة الصوماليات رنتي أي وهذا الحيصو أو أي رنتي قطعي مروالبا معمول كا لجهر لي ضوضها أو فرها بدنا رنتي لجيه شو حاوي وأذكر رنتي الاحتلال هذا كوضع حيصو أمة الصوماليات وحاو معمول كانوا تاجين هاي أو رنتي إلى علنتا من لماذا يود الشركة ذلك الصومالية قيمة آد أفر بدن رونهانتي كل بحيي دور يصلون كيسنا ضد الصولة فين رونهانتي ومدن وهدية عاني ذلك عقول وكوس تضعه هرين هين هذي تهاي بقارياش عالم كل إسبوعي مادو هدية أي تهاي ذلك جودي سبب الحقيقة ذلك الصومالي مرفرع لكل كلها ذلك غير مقوي أو دمام كان إياه غير أساسي إياه غير أول يعني كذي taas waa taa weeye marka ummadda Soomaaliyeed jacayl bay runtii u qabtaa waxay kala oo arkayaan dawladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya ee loo igmaday runtii ilaalinta midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya oo si joogto ah dadkan u hagardaamaynaysa lana shaqaynaysa kooxdii gooni goosatada ahayd sidaa daraaddeed marka dad fara badan oo runtii mugdi kaga jiray hadayba jirtaba aragtida Hassan Sheikh Mohamud Amin Sanyeey maanta si wanaagsan bay uga caddahay waan isleeyahay taas waa ka koobaad waa talabaad hadda Hassan Sheikh Mohamud golahan wuxuu isugu yeeray run ahaantii waa la ogyahay waa guuldarooyin aad u waaweyn baa soo wajahay dastuurkii cusbaa ee uu qoranayay ka soo wajahay sidaa daraaddeed runtii wuxuu doonayaa in uu hadda xoogaa ummadda marin habaabiyo waa ilaahay maadii markaa SSC Qaatumo inaanay qayb ka noqonin dadka loo yeeray lagu casumay waa ta saddexaade maadaama runtii aad iyo aad hadda ay isu hayaan maamul goboleedyadii dalka Soomaaliya iyo madaxweyne Hassan Sheikh Mohamud gaar ahaan maamulka Puntland iyo iyagu aad iyo aad ay ugu kala tageen ilaa heer xiriirkii wada shaqayneed completely ay joojiyeen ka qaybgalkeenu wuxuu ahaan lahaa oo Hassan Sheikh mar kale uu isticmaali lahaa ummaddan kala fogeynteeda waa saddexaad waxaynu ognahay maamulada Jubbaland iyo South West intaba iminka runtii iyo Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed waxa uu soo socda kulli wada hadallada la rajeynayaa inay galaan laga hortagay dastuurka cusub Hassan Sheikh Mohamud oo qoranay waxa kale oo ku soo aaday shirkan run ahaantii xilli la sugayay in shirkii garoowe ee loo madlanaa run ahaantii qabanqaabadiisa la galo marka uu ku carqaladeynay run ahaantii sidoo kale dabcan waxaad ogtihiin madaxweyne Hassan Sheikh Mohamud xilligii uu socday dastuurkan cusub iyo bedelaadiisu meelo qaar ayaa magaca maamulka SSC Qaatumo lagu soo qoray ayadoo oo runtii la doonayay in ummadda lagu marin habaabiyo lip service wax la yiraahdo ayay arrintaas u ekayd halka arrimihii waaweynaa ee masiiriga ahaa dhammaantood uu ku horjoogsaday waxaa la soo galay heshiisyo waaweyn ayay soo galeen maamulka SSC Qaatumo iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya deegaankan masiibo aad u weyn baa ka dhacday 300,000 oo qof oo dad ah ayaa ka barakacay waxa la burburiyay goobaha caafimaadka goobaha waxbarashada biyihii baa la burburiyay guryo aad u fara badan baa la burburiyay intaas oo dhan oo jirtay waxaan ognahay Hassan Sheikh Mohamud runtii go'aamadii uu ka qaatay inay ahaayeen kuwa dhabarka loogu jeedinayay waxa marka loo baahnaa masiibo inta la eego markay runtii deegaanka dhacdo in dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ay aagaas runtii gacan aad u weyn loogu fidiyo international community-ga loogu qaylo tago dib u dhis lagu sameeyo dhammaantood waxaasoo dhan waa uu hor istaagay iska badaarun ahaantii in uu haba yaraatee qaylo dhaanba uu ka geeyay arrimahaas markaa waxay muujinayaan Hassan Sheikh Mohamud iyo dadkan iyo deegaankan runtii halka uu ka taagan yahay siyaasad ahaan waanu ognahay annagu siyaasiyan iyo waxa socda ololaha socdaanu ognahay Hassan Sheikh Mohamud iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi ololaha ay wadaan baanu ognahay dhammaan waqtigaa ay dagaaladu socdeen run ahaantii Muuse Biixi $malaayiin ayuu u fasaxay run ahaantii xataa horay qaarkood ay uga xidhnaayeen taasoo uu Muuse Biixi uu isticmaalay inuu hub iyo rasaas fara badan oo ummaddan lagu laayay oo ku soo iibsado marka kulley aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay in ay ummadda Soomaaliyeed ay horta aragto wejiga dhabta ah ee Hassan Sheikh Mohamud ku yahay run ahaantii sida ay sheegtay hana run ahaantii waxaa jirtay oo aanu ogeyn casumaad buu u fidiyay المدحوينة الفردية إنه حمريناته وحونا سيدو كلا وشياغي شركة نصوص عليه NCC ده وكغيب قادم دونه أرنتا هوران أقور هيدي أنا أقولهم أهانتي ما بننشي علينا إنا إلا حضو وهي وقت يكسو آذي تمركا عنو أغني سيدو حسن شيخ محمود سياسة ديسة وغفا إليسان دونه مركا عنو أغني إيا مركا عنو قيمين كسامين رون أهانتي سياسة ده هياغا iyo interest-ka iyaga run ahaantii markaanu qiimeynay marka taasuna runtii in maaragtay saa marka halka ka eegtana wanaag bay u tahay ayaan leeyahay waxaan marka taa intaasan kaga baxayaa waxaan soo noqonayaa hadal kooban ayaa waxa ku soo qoray barkiisa internet-ka madaxweyne ku-xigeenka SSC Qaatumo Dr. Shiine hadalka kooban run ahaantii wuxuu ahaa waxqabadkii dadkan runtii u soo qabsoomay waqti aad u kooban waqti aad u adag waqti halgan culus ay ku jireen waxa u qabsoomay xaqiiqatan marka la is dul taago waxaa la oran karayaa mucjiso unbay ahayd ilaahay subxaanahu watacaala ayaa iskala runtii dhammaan wixii qabsoomo oo dhan ilaahay baynu u tiiranaynaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin baynu leenahay waxa dadkaanu ay haystaan run ahaantii وأنا كسي فرع ضيقان بالوباهين تاس أمبان رنتي وحا محصول كأهرون هانتي وحا محصول كنقونية واتاوي من هير إن لجارو إن دادكو سلو كالي أهرون هانتي مشاهرات كيدا مدودة أيو رادين أيان يغو دلية دبت بيسكاشان أيا صوماليا وحكا لعي ماها هادا كمتيرتو horay waxa weeye xilliga ay dawladda ahayn bay jirtay maamul goboleedyadan hadda jirta ma ay jirto dhammaan beesha caalamka beesha taana aynu ogaano aynuna ku faracdeegno lahaantii waxa kale iyaduna aad muhiim ah maamulkeena laftiisa inaynu aad iyo aad isu barbartaagno tirtirsiino oo aynu taageerno lagulana garnaqsado meelaha qaarkood siyaasadaha ay ka qaadanayaan run ahaantii taasuna aadi aadna runtii aan u bogaadinayaa waanay socdaan kulle arrimahaas waxaan ugu dambeyntii aad waxaan u arkay walaalaha dowladda federaalka ah taageersan oo marin habaabin aad u fara badan wada maxaa ka mid ah tusaale ahaan maalin dhaweyto waxaanu ku doodnay rag dowladda u ololeeya in biometric registration kii maamulka SSC Qaatumo uu waday waanu ogeyn ilaa iyo 5 bilood ee ugu dambeeyay arin soo socotay ay ahayd horeysay dambeysana lahaanshaheeda uu maamulku iska lahaa inay ku doodayeen dawladda federaalka ayaa leh fangareynaysay sidoo kalena waxayba yiraahdeen mushahaaraadka ciidanka دولة فدرالك عيها الصومالية أياب بحسة يعني وأياب كياب كيسة هذه أنو أن أهان لهين قفر أهان تي أب أو سير رسمي أو أب يعني والله إمرين هبابين لها ومدى الصوماليات أيا مركا لهم مرين هبابين أيا أنو مركا وحان روائنا ويديو أريمها نوع عاصي بينت أي شيء يعني وحي قيب كتاي lacagaha faraha badan ee beesha caalamku ay ugu tala gashay in deegaankan runtii dibti soo gaadhay lagu gacan qabto ee la lunsaday ee kadibna channel auditorkii dalku ay ku qaadatay sanad iyo ban inay eliyaan reportkii World Bank-iga ay ka sugayeen si markaa run ahaantii ay dib wax beena meeshii ugu qortaan waqtiga sheegi doona laakiin aniga way ila tahay waxaan kala xusuustaa run ahaantii mar aan la hadlayay qoliyaha halkan Washington DC jooga inay ii sheegeen USAID inay u earmarki karaysay $5 million gobol magaalada Laascaanood dib u dhiskeedii meel ay martayna aanan lahaynin waa waxyaalaha markaa la xaday bay ka mid tahay ummaddan markaa waxaa loo baahan yahay دولة الفدرالية هي الصومالية إنكم وينو تاجر سنة وعيو سومالي نمدا عاد بينو تجعلنا دولة نمدنا عاد بينو تجعلنا لكن وحنا لقاعدن كراهين وفرن أهانتي حقا جدود سنة دجال كقولة شراء كاتشل من جوني وقاصتها ودلك كل جوينية وأنا على حساب تنتو قارت على حساب تاني كرنا وحوي مركعة تانيس كهيستو واحد دقيقة دلك عجيل ديجان كعجيل مانتي عديج عكتلية حسن شيخ محمود استجع كوباهن عديجو ومباهني taasna runtii waxaan rabnaa maamulka inaan kula xisaabtano ugu dambeyn ciidamadii shalayto ee magaalada Laascaanood ka baxay waxa weey ciidamadaas marka koobaad aad iyo aad baan u bogaadinaynaa hawshoodii waxay ahaayeen rag qabsaday 14 bilood bay halkaa joogeen oo ay fadhiyeen yacni bal suureeya ninkaaga yimi gobolka mudug reerkiisii caruurtiisii iyo danihiisii kaaga yimi oo halka bacadka qorraxda qabowga laxanta ee roobka intaba halka runtii ugu dul qaadanayay wuxuu u baahan yahay in loo mahadnaqo qofku haddii aanu dadka u mahadnaqin ilaahayna subxaanahu wa tacaala uma mahadnaqo maamulka iyo isimada lamaantood waxa way fadhi bay la yeesheen arimaha ay u baxayeen waa arimo waxa way la isla ogaa waxa qayb ka ahayd inay sugayeen inta la dhameystirayo dawaan gelinta ciidamada SSC Qaatumo ay sugayeen waxa kale oo dabcan ayaduna timi baahiyo deegaanadii ay ka yimaadeen waxa la isla qaatay any time oo loo baahdo inay isla markiiba imanayaan taa un baan ku soo gabagabeynayaa aad iyo aad runtii u mahadsantii waa idin salaamaya assalaamu calaykum waa mahadsantahay yaasiin bayska anigu waxaan rabaa isbayska inaan uga hadalno masiirka SSC iyo aayaha tooska ah reer SSC dhinacyo iyo mucaaradnimo iyo maxaafadnimo kale please aniga 1 2 3 ilaa kun masiirka SSC iyo mustaqbalkeeda iyo aayaheeda iyo interestigeeda please halka aan ka duullo iyana meelo kale aadin yaynaan maaragtay wax kale kullarin oo qadiyadeena yaynaan dhex marin aad baan yaasiin kuugu bagaadinayaa 100% 200 weliba cumar oo soo gaagaabiya ku dhaw wax weeyaysan qofku ma ogtay waa inuu mid kale 20 daqiiqad hadlaysaan inuu soo gaagaabiya kelmid baanu meeshan ka oranaynaa SSC na halagu koobnaadiyo masiirkeeda dawladda federaalka haday indhaha naga laliso waa karbaashkeedu waa furan yahay wax hore iyo inaanu nagu meelaha isaga jawaabno iyo qof meelaha kale iyo wax ka daldalaya inaan u jawaabnana ma fiicna aad baan ku bagaadinayaa soo dhawaada dhamaantiin waxaan rabaa inaan siiyo ninkaleeya faarax jinje kadibna aan xasan kaafi iyo xamdaan iyo siiyo ninka dhalinyarada waddankiina ku sugan jiidda hore jooga ayaan rabaa inaan siiyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu horta cumar ma lay maqlayaa si wanaagsan waa ka xumaayo niyo caawa khadka aad iiga daciifsan وانا السلام يا سبيس كمدحويني هنا وصول لعبتي مدحويني كمباك قد بدأ هذه السنة كنوات شيدي سوعة وحوية مدحن كوف روحي عمر يا ياسين يا هنا يا دمان دات كنوات السلام يا مسيرك كل يسي موضوع صيدوها عمر النوات كسي دردار انتهي نقود هان SSC والوفي عني هاي نبتقيل يا اللقباء عافيمات با اللقباء waxaan ku suganahay meeshii la oran jiray Jubbaland waxaan u maleynayaa rag badan oo halkan ku jira weeyashood ku dhinteen dhaxan daraawiishta ku yiri doonta gaalada marka ara ilaahay baa la qabaa SSC na caawa xaaladday ku sugantahay inaan Jubbaland idin kala soo hadlayo aroortiina xudun halka hawl kale yahay oo luudida iska taxaashin doono intaasaa tusaale ugu filan galabtana caasimadii ka soo caraabay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Qaatumo انت عن كوغاي هدا معمول كوحو وضع الشرر كاقعرين سانا يو موقف كالدولة فدرالك الصوماليا إن بدنو كمي دا حبليه جوستن بيت كاها جيسيس خاتومو إيو وسيردي إيو مدحوين كوحيجينكي إيو مدحوين كوحيجينكي إيو برلمان كيو عوية وسيركي هوريا كالون